xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka hadlayay xukuno kala duwan oo maanta maxakamadda gobolka murada jeex iyo tan rafcaanka ee gobolku ay ku kala rideen saddex wariye oo kala ah cabdi maalik sheekh muuse coldoon oo ay maxakamadda rafcaanka ee gobolka murada jeex ku xukuntay 2 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa dhinaca kalena maxakamadda gobolka murada jeex halka ay kaga xukuntay min sanad iyo 4 bilood cabdi jibaar maxamed xuseen oo hoonkeybal ka shaqeeya iyo sidoo kale milkiilaha mmt v maxamed ilig oo lagu xukumay sanad iyo 4 bilood xogeeyaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadani yuunis axmed yuunis oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa laga xumaada ku tilmaamay wariyayaashaasi xukunka ku dhacay uu yahay mid xaaraana islamarkaasna uu xukuumadda ugu baaqay in si degdeg ah xorriyadooda dib ugu soo celiso saxafiyiintaasi la xukumay. Maanta waa maalin midow oo dimuqraadiyadii dowladmada Soomaaliland ku midow, oo maalin fool xun, oo maalin maanta 31 sano dimuqraadiyadii iyo dowladmada Soomaaliland laga yeelay ay maanta albaabada dowladda iyo xukuumaddu soo laabeen. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay haddaan xisbiga wadani xukunka ku dhacay saxafiyiinta muddada dheer xidhnaa. Hadday noqoto saxafiyiinta kala maxamed cabdisheekh ilig iyo cabdi jibaar iyo coldoon oo saddexduu maanta la xukumay, saxaafaddu waa dowladnimada Soomaaliland marka la eegayo ama dunidan casriga ah marka la eegayo, saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada. Maanta in dowladnimadii saxaafaddii la xidhxidhay oo la xukumay oo weliba la leeyahay xukun yaroo sanad iyo 4 biloodaa la xukumay waxay kuu sheegaysaa cadaawad loo qabo saxaafadda. Saxaafadda hal baan leeyahay, xukuumaddana hal baan leeyahay, shacabka reer Soomaalina hal baan leeyahay. Saxaafadda waxaan leeyahay halka leeyahay waxweeye xukuumaddii ummaddu dooratay ee mudaxileedkeedu gabagabada yahay, colaadda waad aragtaan ay saxaafadda u qabto. Marka inaguna colaaddiina muujiyo oo midnimadiina muujiyo oo quwaddiina muujiyo oo waxaad u aragtaan inay dowladda iyo xukuumaddu wadaan iska celiya waa qodob. Xukuumaddana waxaan leeyahay dowladnimadii iyo dastuurkii iyo dimuqraadiyaddii waad fool xumaysan oo walaalaabteen. Shacabigana waxaan leeyahay xukuumaddii gabagabada ahayd intaas weeyaan. Aad iyo aad baa uga xunnahay xukunkaas soo baxay, sifo sharciya looma marin, xeerkoodii looma marin, dowladnimadii iyo xeerarkii aan la ixtiraamayn waxayna tusaysaa fool xumo weyn bayna tusaysaa. Xeerkii xabka ciqaabtay maxamed siyaad barre ayaa lagu xukumay saxafiyiinta, hadday coldoon noqoto iyo hadday cabdi jibaar noqoto iyo hadday noqoto ilig noqotoba. Marka mahmaaba waxaa tiraahdaa qoolley qoorqabad biyo kuma cabto. Waxaa la doonayaa dowladdu doonaysaa saxaafaddu inay u noqoto hostage iyo lahaystayaalay lahaysto oo ay noqdaan saxafiyiin dowladda channelka dowladda ka isticmaala aragtida dowladda. Taasina maaha waxayn qaadanay, taasina maaha dowladnimada iyo dastuurkii, taasi dimuqraadiyad maaha. Tiirka afraad ee dowladnimada way saxaafaddu. Inagu awooddiina muujiya oo waxaan ugu baaqayaa nimanka xidhan qaar 9 bilood bay xidhan yihiin iyo saayid sida coldoon oo kale, qaarna 2 bilood bay xidhan sida cabdi jibaar iyo ninka ilig oo kale. Waxaan jeclahay inayna cafiska madaxweynaha qaadan, waxaan jeclahay inayna gunnimada intaa lay qaadan inay cafis madaxweyne qaadan oo ay ku soo baxaan iyagoo hora 2 biloodna xamilaan maanta 41 ciishe ilgii xidhan iyo cabjibaar. Waxaana lagu xukumay sanad iyo 4 bilood 6 ciishe u samraano iyagoo hora soo baxaan. Coldoonna wayba ka dhammaatayba, coldoonna waabay ka dhammaato sanad ku dhawaad buu xidhan yahay, 9 biloodii saayid buu xidhan yahay. Dulmi baan u aragnaa dadka la caburinayo. Dadkan waxaa la doonayaa raygooda dhiibanaya xortaa inay ka qaxaan dalkan. Fariinta loo socdaa waxa weeye in ummaddan laga qaxo oo dowladnimada laga qaxo oo ay nacnaa dowladda la naco oo dalka la naco, dalkana nici mayno, dowladdana ay naqaale. Isbeddel baana rajaynayna.